xukunkiisu qof ayaa dukanayay marka uu dambeeyay oo atxiyaadka uu kaga bixi lahaa tashahudkii dambe ayuu wuxuu akhriyay faatixa wala dhaalina markuu yiriina wuu salaama naqsaday qofkaas xukunkiisu muxuu yahay atxiyaadki ma akhriyay mise ma akhriyay ya atxiyaad ma akhriyay mise ma akhriyay ma akhriyay faatixu akhriyay waa isdhex qaadsanaa qofkaas sida muuqata tayib way dhici kartaa horta qofku sahwiga salaadu arkaanta iyo afcaashana waa geli karaa aqwaashiya waxa la akhriyana wuu geli karaa inaad taagnidii faatixada atxiyaad akhrida way dhici kartaa wayna dhacdaa halkii aad atxiyaadsan lahaa inaad faatixa akhridana way dhici kartaa iyadoo intaad hal sujuuday sujuud kuu dhiman tahayn inaad istaagta way dhici kartaa iyadoo laba ragcadood kuu dhimay atxiyaad hore markaad cishihii atxiyaasatay asalaamu calaykum nadahana way dhici kartaa masaladan sahwiga dabcan hadduunan atxiyaad akhriyin inuu akhriyaa lagu leeyahay waa inuu akhriyaa haddii uu isagoo ismuujiinaya inuu dhammeeyey salaadii ka baxo hadduu isagoo fadhiya ama aan fogaanin uu xasuusto in atxiyaad uunan akhriyin salaada markuu ka baxayo ismuujiyey sida muqtada daliil madhab ma aha sida daliilku keenayo halkaa uu joogu fadhiisan oo qiblada u jeedsan atxiyaad buu akhrin laba sujuudu sahwi uu la iman assalaamu calaykum buu dhihi haddii waqtigu dheeraaday muddo dheerna ka soo wareegto isdib ka hubsadana salaadii dhan buu soo celin waa dhici kartaa inuu degdegsanaayo markuu assalaamu calaykum yiriba suuriga ku cararay isagoo bartanka marinaya shaydaan ku yimid u yihahda adeer atxiyaadkii faatixad akhriday moogta wala baalintiiso masii xasuusatid weysadiina waa jabtay qofkaasoo kale salaaduu soo celinaya oo ninkii nebigu xumeeyee salaada ka baxay salli fainaka lam tusalli buu ku yidhi tuka salaada ku noqo markuu nebigu laba ragcadood salaadii kaga baxay oo assalaamu calaykum yiridoo inay u saxan tahay umoodayo halkaa ku tiirsadayna ee loo sheegayna labadii unbuu ku daray kadibna atxiyaadkii asalaam naqsi iyo siisaha buu ku daray marka hadduu meeshii fadhiyo qofku ama waqtigu dhow yahay ficilkii nabigu wuxuu tilmaamayaa sal lay wasalam inuu yadii ku celin madhabka maaha madhabka assalaamu calaykum haddaad tiraahda salaadoo dhan baad soo celin wabillahi towfiiq maxaa xiga.